بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان جاليدة صوماليات كولومبوس أوهايو وحان لاي هاي رمضان كريم رمضان كي ودعي أنكو جرنا هدا ودعي الله نغا أقبلو صوم كي أنصو صوني طوان كان دمان إلهي هان نغا ديو كوي نار تلغو حري مانتا وحان ربي إنا كادلو صدقتي عاد بحثتين رمضانكا مساكين افوري او ان سو وني دور سنه رير كولومبوس اوهايو اي عاد او قيب قاتان مانتا وحان سميناي غوشي اوغو وينيد سنهدكان اي اوغو بدنيد انتي اوغو بدنيد او دد وحان افورني او ماركتي مساكين او عاد اوغو باهنا ان لا افوريو سنهدكان وحي غارتي لاغي ان اروريناي إلا يبقول يشان إطبان قف أو قويسس أما قفف أه أيا كفا إيديستي أو نقباهنا أو أهيسن وحيكو أفوران أيا سند كان كفا إيديستي رير كولومبوس أوهايو صدقة دي آد بحثتين مساكين أفوري سند والبان عن سمعين آد يا أمها سنتين أرنتاسي والوو قوليستي الحمد لله ثم الحمد لله هادا وحا سيدا وكالي سيدا نو هيد عادة أن كجرنا طبانكي أدن بيس رمضان waxaan maanta rabay inaan eelaamiyo in ay 23 ay tahay bishaan ay tahay bisha ugu fiican ee sadaqada ee la laabo in ayadana sidoo kale sida hore u soo sameen jirnay masakiin ama agooman in aan maaragtay aan ka farxino oo ciidsiino agoomankii la ciidsiin jiray every year ayaan haddana maaragtay sakatul fidrigi in aan u adeegsano oo ilmaheena ay la ciidaan ayaan rabnaa insha Allah ta'ala ina ka qayb qaadataan marka waxaan idinku boorinayaa waxaan hormarsanayaan leenahay wama tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah in aad maaragtay insha Allah sida aan horey maaragtay in kaga baranay aad ilmihi agoomanka ah orfanka ah ee aan sanad walba ciisin jirnay aad nala ciisiisan insha Allah ta'ala waxaad mar walba ku soo hagaajin kartaan ان زيل او ماركتي ان شاشادن لغو سو قري دونو او اه تليفونكا 614-377-2304 ان سيدو كالي اسل تليفونكاس ايا وحاكو سو دير كارتان كاش اب زكاتو الفتريقا قفكي و لابي طبان الى شاني طبان دولار ان قويسكي الى وحالك انت قفو يهي ايا شاني طبان ملتبالاي كسامينيسان كودو فانيسان marka inta ay noqoto ayaa sakadii maartay qof walba oo raba inuu agoomankaas ciid siiyo ayaa insha Allah ta'ala waxaan la rabaa in la bixiyo before inta aan salaad ciid la aadin insha Allah ta'ala ugu dambeyn ilaa 27-28 in aan gaarsiino insha Allah ta'ala waxa aad awoodaan insha Allah ta'ala oo aad hormarsataan oo ilaa agtiis idin jiri doono oo idin khayr badan ilmahan agoomanka ah oo aan maartii ciidi karin oo ilmaheena sida uu ciidanaa u ciisina aragno ajirkeeda insha Allah inaad maaragtay aad heshaan ayaan idan la soo doontay khayrkaas waxaan rajaynayaa inaad ka falcelisaan si mar walba aan ku baranay Columbus Ohio qayb weyn ina ka qaadataan agoomankaas qaarna waxay isku jiraan kaamku ku jiro eelasha biyaha Muqdisho area kuwana guriyahooda ayay joogan ilaa iyo dhowr 30 qoys oo agooman oo guriyahooda jooga oo iskuul aado iyo waxa way iyo dhowr boqol oo ayagana maaragtay joogan eelasha biyaha camp ku yaalo marka in aan maaragtay ciidsiino waxaan awoodno insha Allah ta'ala ayaan ka rajaynayaa in aad gaarsiisan aad iyo muhaasantiin Columbus oo hay markale cash app kan oo ku soo diri kartaan taleefanka zeel kan oo lagu soo diri kara markale aad kugu celinaya waa 614-377-2304 also waxa ku soo hagaajin kartaan oo istareed u keeni kartaan adreska talawadaag Somali community oo ku yaalo 3175 Cleveland Avenue Columbus Ohio 43224 marka la idinku celinaya adreska waa Somali community talawadaag Somali community oo ku yaalo 3175 Cleveland Avenue Columbus Ohio 43224 magacaygu waa Cabdi Shakur way soo wici kartaan isla telefoonkaas aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh